kara waxaan u yeerayaa taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyad Soomaaliland sareeyay gaas Nuux Ismaaciil Taale. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waxaan jirbada Soomaaliland naga gola wasiirra gaasimaha shaqada arimaha wasaaradda gaasimaha shaqada gaasimaha taliyaha sare saraakiisha ciidamada ee kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaqaloon dhowe ardayda qalin jabinaysa ee dugsiga afraad, iyagana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shaqada qaran ambaa kadamidan cabdika shaqada qaran ee aduu aabahaygii ahayd maskaxdaadana ka soo fushay. maalintii la bilaabayey aniga iyo rag kale oo kalaba rayay nala ahayd oo waxay maan kari karayn ayay nala ahayd, laakiin wuxuu ragna ku fikro rabbina aqbalo way rumowda oo maanta dufcadii afraad ayaa ka baxaysa. waxtarkeedina waynu aragnay oo waxaanu ku aragnay dejiilka nala shaqeeya oo aan goobjoog u nahay baan kalaahiya ku aragnay. waxay bartay wax badan bay tartay, sidii agaasimaha shaqa qarna u sheegay. waa marka koowaadee waxay ku barteen habka ciidannimo oo hab aad qofka toosiya oo qofka nidaam mara ayay halkan ku barteen, halkay markii hore qof walba nidaam lahaa hal nidaam ay raacaan bay ku barteen. waxay ku barteen isdhexgal bay ku barteen, waxay kaga xoroobeen qabyaalad. waxaan practical u aragnay haddii qof shaqa qarana amba dhibaato ku timaado amba waroos galo annagayna weydiiyaan oo yidhaahdaan shaqa qaran waayo maxaa noogu darasa wax nagu dar bay yidhahdaan. hebel baa guursaday meel wax ku dhaceen waxbaa nasiib waxbaa ma uurana oo nasiib baynu ku yidhahdaa. halkaasay ka gaadheen walaaltinimada, waxay leeyihiin meel ay iskala hadlaan war kastaaba oy xaaladooda iska waraystaan. waxay halkaa kaga xoroobeen qabiil iyo wixii la mid ahaa oo ay qoys ku noqdeen, halkan shaqa qaran bay qoys ku noqdeen. madaxweyne markaa ka hadlo qaybtii kaga soo hagaagtay ciidanka qaranka, maanta sidaan halkaa u hadlay waxaan u diyaargaray inaa taliyaan ciidan, dhakhaatiir way lahaayeen, injineerna way lahaayeen, qaybtii kale infantry baan u diyaargaray. hadda waxay qaateen 15 usbuuc oo junior staff koowaad iyo oogre dhammaysteen. bisha ogostna waxay gelayaan 15 usbuuc oo kale, sidaasna tartiib u barna. dufca kale waxaan u barnaan oo hadda ku jiraan oo jannada ay baraan artillery oo ilaa imika 2 usbuuc bay ku jiraan barashada artilleriga. gruubo kale waxaan u diyaarinayaa taangiyad oy weliba xiiso qabeen, way ka maskax furan yihiin iyo qof kastaba. marka horta halkaasay marayaan inay tan nagala wareegaan mustaqbalka hawlaha kala duwan ee ciidanka. mudan madaxweyne, fikraddaasina ay ku guulaysteen ee aidka yar ay socdaana waxa weeye fikradaadii ay fuliyana agaasimaha shaqada qaranka la fuliyey annaguna kulley waxbaa ku darsannay. mudane madaxweyne, waxaan aad uga naxa ardayda halkaa joogtaan wax badan baa amba wolteer baa ku wari lahaa meel daayah. tusaale shalay waxay la joogeen ninkorayda oo ciidamadayda inakiisii baa tahriibay. waxaa la yidhi markuu saxaaraha marayo ayuu gaadhi la gadoomay,
لقبو كجر وحلي دي سديت كون صوت لبيه طوال صوت البالي سديت كون بودر سلاي وحا الله صوشي إنا كاا قول بنتك با الله صوشي والنعب نحنوي وعيات مرحا لها والد والي قراء عي والد دي لابولها وين ثير تدكا ما انت أرخا قلي لاي تارخي مرحا ومضى صور إبا كوبت بادي المشروع ما تعين القضية هل كان واحد فاتن يبغى جالس يمر القضية يبغى القضية إن دوب من هذا عيل في الوضع القضية يهي هذا يبغى القضية إيه نركن وأحد له وفرحه ويلي وأحد له وفرحه وحلينا هم بريو كروب كان دفعة أفراد نوح نور الرجال يعني نسيب ولا يكسن إذا صورت على لها قوة اختريتها يتوضوها سيسديه توقع هاي إن واحد لقسي اليوم هذا يوم جعلي يوم جعلها ما هو إلا السلام عليكم ورحمة الله.